حفلات على مسار كان بدون كود بيش سعودي يوسف اي بهد بيس ايا كخ فونتي ميغال ده جرو يا عاصمه دوله بنتلان ولا صفه دو سير سلا لوس اسماء ايا وحك سو قيب قيب كم دي سمه دهن كسياسين وحقرت اغويا نو دليرو يمرت الشرف كلي ورنتي وحمد الشك هادلي نو دونده بيش يكو سو قيب غرياشي وحنا هادلو دي كميدها لا دون كان عاقلكو وحو عاقل او يهاي او كسو ديري غوبل كنوغال عاقلدا يا نو دونده غوبل كنوغال بعداس دهنكا ايو كم نقدي وحو كم نقدي غار اهان دغمده غرووي وحو كسو بحي بيش اسماعيل محمود جروه غار اهان بيش بهد بيس جروه سيبا بيش سعيد يوسف بهد بيس كميده ايو كسو بحي نبدون شامع حرسي او عبدي وانو هلكن كو علي مسارينو او وليو سيده او غودي شيغه وانو نبدون هوراي وسو شقيهو نبدون ام سو تجابيناي ويهي ان هلكان ماانت وحان او كينا ان لو دعيو الله عملكاسو كو غولايو مسيده عاد او غوتينو نوقدو دمانتين وا ماحسنتيين sidaad uga soo qayb gasheen garanay inaannu ninkaas awalba oo aan haajiga la shaqeyn jiray oo hawsha isagu hore u hayay inaan isaga u cunaamadno sidaas aanu maanta meesha ku keenay oo aanu ka codsanay in xafladdiisa nala kala soo qayb galo sida aad u soo ajiibteen oo noo sharafteen aad baan idinka mahadcelinaynaa dhamaan inta meeshaas timi marka waxaan leeyahay saaxiib soo dhawow hawlaad horay ugu jirtay ba hadana lagu caleema saaray oo la iclaamiyay oo la yiri maaragtay dadku hawada ogaadeen nabadoonka waa soo dhaweynayna jaamacad Hirsi Cabdi wuxuuna ahaa nabadoon hadeer buura ah oo shaqeeya hadeer aanu garku wada jiray oo jaamac way soognahay Saciid Garas baa gudoomiye noogu ah talaadada aanu balansanaa awalna hawl badan baan ku soo wada jiray hadii aad u sala awal nabadoon ahayn nagalama qayb galeen awalna waa ahaa hadeerna soo dhawow baan leenahay nabadoon soo dhawow marka nabadoonka waa soo dhaweynaynaa beesha madashaan keentay oo soo agaasitay oo keentay oo qaadatay waa la qaadanaynaa oo keentay sawkan in baan ula qaadanaynaa aad iyo aad noo soo dhaweynaynaa inta madasha joogtana mar labaad iyo mar saddexaad oo salaam ayaa u salaam waa soo dhaweynaynaa nabadoonka iyo ehelka soo doortay ba waa soo dhaweynaynaa si loo yirina waxa weeye waa la shaqeynaynaa awalla waa la shaqeyn jiray nabadoon horey buu ahaayo dad nabadoon horey u shaqeynayay buu jaama waa nabadoon muddo soo shaqeynayay hadaa tijaabiseen anaguna waa tijaabinay waxaan leenahay jaamac soo dhawow golaha dhaqanka ku soo dhawow awalna waa wada shaqeyn jirnaa haatana waa wada shaqeynayna beesha aan waan mahadcelinaynaa nabadoonka soo xafladaan u qabatay oo waan mahadcelinaynaa nabadoonka salaam baba salaam ya gaar baan u salaamayaa assalaamu calaykum raxmatullah anigu dhawaan baan ku soo biiray nabadoonada ninkan way iga horeeyay waxaan u qabaa sida hadda khalif sheegay inuu isagu nabadoon inuu yahay maanta waxaan islaa xalfada tan midha waxaan isin baa ninkii u dalacayo de isinima baan maleynayo waxa la waa isin maanta waxa loogu yeeray nin maanta hadda arintaas lagala talinayo loo sheegayna ma aha waa iga horeeyay wax badan baan soo wada shaqeynay wax badan baan soo wada maray abaarihii markay dhaceen waxa ahaa 130 tuulo oo ka garawe lugaal ka tirsan waan soo marnaa degmada garawe ka tirsan ani isagu isagaan hor galay oo noo ahaa madax noo ahaayo jaamac Hirsi Cabdi oo dhowr iyo toban sano anigu arkayay nabadoonnimo ku shaqeynayay oo haliyay ahaa oo qori horaad ahaa oo nin caan oo la yaqaan ahaa oo maanta xafladdiisa halka ay dhigeen beeshii Islaan Maxamuud la oran jiray Saciid Yuusuf ama haba kale reeyin baad Dubai isbale gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa qalbi xaran baan ku soo dhaweynaynaa nabadoonka beesha loo keentay waa ka gudoonay gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa qodobka labaadna waxaan leeyahay nabadoonku haddee waa xafladdiisii iyo caleema saarkiisii waa nin la yaqaan oo muddo badan soo shaqeynayay waa nin aanu baranay waa nin gobolka iyo dadka iyo reer Puntland intaba anfacaya waxaan soo dhaweynaynaa waanu ka gudoonay beesha Saciid Yuusuf nabadoon jaamac Hirsi Cabdi Xasan hadalku waa kooban yahay waqtiguna waqti dambe waxaan leeyahay jaamac aniga ahmiyad gaar ah ii tahay oo aan soo wada shaqeynay waana walaalkay jaamac waxaan leenahay soo dhawow ku soo dhawow golaha qaasha ee daarood ku soo dhawow golaha qaasha arti ku soo dhawow kulli cadaalad baa laga rabaa jaamac casiime iyo go'aanna waa laga rabaa xukunku sidiisaba waa inuu qofku go'aan qaadashana leeyahay cadaaladna yahay xoolo inuu haya qasab maaha xoolaha mujtamaca haya bulshada haysta iyaga laga soo dhex saaraya midda ducada inkastoo isimadii ay joogaan oo suudaan garaas ugu filweyn iyo rag badan ay muuqdaan ayadana waxaan leenahay ilaahay xilka ku asturo oo ha noqdo midkii lagu caanamaalo oo cadaalad iyo wanaag iyo sinaan iyo khayr badan laga dheefo nabadoon toban sano shaqeynaya jaamac qaydar oo sida la sheegay aniguna amarkaanti ka ahay inuu muddo badan ka shaqeynayay hawsha nabadoonnimada ah
waa wada soconay ragii waxaan waahay soo maray tuulooyinka deegaanada nugaal isaga hormudno aha waxaan leeyahay Allah kugu astro nabadoona soo dhawow baahda dhaqanka ku soo dhawow marka waxaan leeyahay nabadoona soo dhawow waana waan baleeynaa mid ninka leeyahay nabadoon jaamac darisna waa nahay saaxiibna waa nahay ehel baan u nahay walaalaan u nahay qoys iyo wixii dad islaam yahay waa nahay waa soo dhawaynaa waana ku duceynaynaa rabbiga subxaan wa qadira xilka lagu dhiibay hawshi suuleeyahay in Ilaahay ku fudeyo aad baan kugu duceynaynaa waxaan rabaa dhamaanteen in aan la wada shaqeyno ee beeshiisa kaliya ma aha dadka nugaaleed iyo dadka reer Puntland ba insha Allah waa la wada shaqeynayna waxaan rabnaa nabadoonku sida ay yiraahdeen nabadoonadu ugu dardaarmeen inuu bulshada u hoggaaminayo cadaalad iyo sinaan oo ku hoggaamiyo nabad maxay tahay waa qali magaciisu waa maxay waa nabad nabadoonku waa magaca iyo awoodda ugu fiican hoggaaminta dalkan hadaan soo weeyay waa mas'uuliyad weyn baa haya aad baan u soo weeynaya riyad baad u mahadsantihiin hadii aad qaadateen aqil jaamac annana way idin la qaadanay annaga isaga aqalno ah isaga no dhamaan isugu imaaneyna kaftana waa daba dhigayaayo reer nugaaleedo baad u baskaliya aqalno ma ahayn Cismaan Maxamed oo dhan buu yahay jaamac waxaan u yaro agoona oo haddan ka hor baadiye ka yimi marka gaar gacan ka baq shaqaya oka qoskaygu no isteeqo shaqada online waxa ka mid ah ganacsada yar yar shaqadeedu waa iska waxan haybse haybiya dar iyo shiid iyo tunjub kaayay oka ah ma koora kana ka mid ahay ka bilaabay xilli waqti waxay maada salaad subax iyo casr salaad subax iyo casr ah oka bariyaan labada maxay ka siin ma dhigaysaa haa anuu wax waan dhigtaa marka bulshada diya si hay waxa xalaa daa duurki waa dhigtaa Thank you.